qaybtii su-aalaha oo ay ku ballansanayd. Insha allahu tacaala su-aaluhu ee dhammaan waxaa ugu yeeriyaa sheekh maxamed xaaji yuusuf oo jawaabta ka bixin doona haddii la hadlo sheekhu meesha soo fadhiyaya haddii la hadlo. Su-aasha ugu horeysa ugu horeyn waxaan rabaa dadka muslimiinta ah inaan xusuusiyo oo magaalada garowga ku nool, salaada subax waqtigeedu waa isbedelay. In dhoweed hadda masaajid badan baa waxaa laga adimayey iyadoo waqtigii salaada aan la gaarin. Sideeda bisha December 12-ka bilood waa bisha salaada isbedelkeeda ugu degdeg badan yahay, oo afarta iyo barka meelahaas ama ka hor ayuu ka bilowdaa ilaa maxaan ku yidhaahdaa afartan iyo shan ama ka badanba uu gaaro. Salaadana waqtigaas waqtigeeda in la tukado salaad walbaba ilaahay u jidayay subxaanahu wa tacaala, ina salaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquuta. Waqtiga ka horna salaadu ma ansaxdo haddii la tukado, kadibna markii waqtigu baxo kadibna ma ansaxdo. Adinkuna macnihiisu waxa weeye alicilaamu bidukuuli lwaqti, waxaa dadka la ogeysiinayaa salaada waqtigeedii inuu soo galay. Haddii marka adinku waqtigii salaada uu ka hor dhaco, adinkaasi ma ansixin. Haddii salaadii la galo iyadoo waqtigii aan la gaarinna, allaahu akbar keliya haddii lagala hormaro takbiirta bes, oo markaa kadib waqtigu uu soo galo, salaadaasi ma ansixinoo waxba kama jiraan. Marka dadka muwaadiniinta ah oo masaajidda ka adimaya waxaan leenahay ilaahay ha ka cabsadeen. Calaamaadka salaadda qof walba waa wuxuu arki karo, ogaan karo, dibadda ha loo baxo, ha la fiiriyo salaadda inay caddaatay iyo in kale. Waqtiga hadda aan joogno ee 4:15 ka hor salaadda subax haddii la adimo, adinkaa waxba kama jiraan, maxaa yidhi lama gaarin. Weliba xoogaa dibaha looga dhigo baa si fiican si loo hubiyo, oo waqtiga in laga hor dhaco waxaa ka fiican in la hubiyo waqtiga, oo maxaanku inuu soo galayo in kale boqolkiiba boqol la hubsado. Marka adinka salaadaha ha la ilaaliyo, salaada subaxna si gaara muwaadiniinta 4:15 ka hor ha adiminina. Saaka 30 qaar baa adimayay, shalay 28 iyo qaar baa adimayay. Taa macnaheedu waxa weye adinkaas waxba kama jiraan. Hadhow markii waagu uu baryo, mar kale adinka in la soo celiyo la rabaa, maxaa yeele kii hore ma ansixin maadaama waqtigii uu ka horreeyey. Intaas kadib adinka hore waxaa kaloo dhibaato ay ka taagan tahay ilaa 8 saac ilaa iyo waqtiga salaada subax ay soo gelayso, adin baa iska socda. Qof waliba goortuu soo kaco makrafoonka qabsanaya waxaad arkaysaa 4:20 ama xataa 4:25 ama wax yar ka hor, as-salaatu khayrun min an-nawm, masaajidda qaarkood oo ku soo daraya. Ciddii fiqi ahaan iyadu sidaa qabtaa, ilaa culimada qaar baa qabta in adinka hore adinka dambe as-salaatu khayrun min an-nawm ay ku jidho, kan dambe ku dhadhaa waa meesheeda. Laakiin sida hadda masaajidda ay u badan yihiin muwaadiniinta ka adimaa, as-salaatu khayrun min an-nawm, adinka hore baa la raaciya. Adinka haddii la adimana dadku waxay u qaadanayaan salaadii subaxna waqtigeeda inuusan dhoweyn, qofkii salaatu leel tukanaya, kii soomaya kii tukanaya inuu tukan karo,
kii soomayaa inuu markaas xuran karo markaa kadib wax cuni karo baa loo qaadanay labada adin marka waa inay wax u dhaxeeyaan oo ugu yaraan waqti waa in la siiyo labada adin oo bilaal iyo ibn maktum radiyallahu ta'ala anhuma waqti baa u dhaxeeyay marka xadiisku ahaa waxna uma dhaxeen kaas inuu soo degay kan uu koro culimadu way iga yiri bilaal marka uu maxaan ku ilaahdayay ee uu koro meesha laga adimayay cabaar buu fadhii jiray oo halkaa ku wardin jiray oo uu salaada ilaalin jiray waa ka marka inuu waqti u dhaxeeyo dadka wixii aan la isaga qasin baa la rabaa afarta oo kale ugu dambeyn in adinka hore la adimo magaaladan hadii masaajid ama laba ama saddex dhowr adin as-salaatu khayrun laga ilaado dadka ay maqlaan waa ku filan tahay waa ku filan tahay intaas ku filan sunnadii waa xasir ilaa waa la maqlay waa aan la adimin qof walba inuu ilaado goorta soo booda as-salaatu khayrun baan akhrinayaa dhibaatay keenaysa iyadana intaas kadib su'aashi hadaan u soo noqdo horta waxaan ka dhigu daaranayaa culimada kale ayaa maqan way ahay culimada su'aalaha inay qaybsadaan aniguna mufti ma ahay waxaan ahay arday wixii aan soo gudbiyaa un waa wax culimada un waxay ka yidhaahdeen masalada waxaan ka arkay laakiin wax ijtihaad ah oo aniga ii gaara oo aan soo gudbin karaa ma jiro taana waa in la ogaada su'aasha ugu horreysa oo ah min daa xalay baa shiikha hadalkiisa waxaa laga fahmay qof walba wixii dembiyo kasbaday inuu arkayo waa sax qur-aankana ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala qofku haddii uu dembaabo oo dabadeedna uu toobad keeno oo camal saalixa ilaahay uu ku caabudo dunuubtiisii waxaa lagu bedelayaa xasanaad baa loogu bedelayaa sayi-aadkiisii ilaahay waa ka dhaafayaa subxaanahu wa tacaala ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi-aatihim xasanaatin wa kaana allahu ghafuuran raxiiman saddexdii dembiyo ugu waaweynaa ilaahay lagu caasiyo waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluna nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhlud fiihi muhaana qof dadkaas haddaysan toobad keenin shirkiga ku dhacaya ama zinada ku dhacaya ama dilka xaaraantaa ku dhacayo naf ilaahay leeyahay xaqdarra ku dila markii ilaahay uu yidhi naar bay gelayaan lagu ihaanaynayo markaas kadib ilaahay wuxuu yidhi ilaa man taaba qofkii toobad keena mooye oo iimaan saxiixa la yimaada oo maxaanku yidhi camal saalixa la yimaada kuwaa sayi-aadkoodii ilaahay xasanaad buu ugu bedelay dhinaca kale waa dhici kadha sida xadiiska nabiguna ku sheegay sala allahu calayhi wasalam maalinta qiyaamada qofka marka la keeno muminka ah sayi-aadkiisii in ilaahay usoo bandhigayo laleeyahay taasaa samaysay oo taasaa samaysay oo taasaa samaysay ilaahay u tirinayo isagoo ilaahay iyo isaga wax turjumaana u dhexeeya aysan jirin addoonkii markuu boqo israa'iil maanta waa kuu dhammaatay marka ilaahay uu yidhaahdo adduunyadiina anaa kuwa asturay oo cidi kulama ogeyn maantana waa kuu dhaafay baa ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala marka qofka muuminka ahi mar haddii caqiida saxiixa iyo camal saalixa uu ku dhinto ee ilaahay idankiis qofkaasi ehlo janna weeye jannuu gelay sida nusuusta qur-aanka iyo xadiiska nabiga alla inoo ku sheegay sala allahu calayhi wasalam xataa qofka sayi-aadkiisa iyo xasanaadkiisa hadday isla ekaadaan nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam in ilaahay uu ugu dami dhaafayo aan waxba loo raacin xataa sayi-aadkiisu hadday bataan mar hadduu qofku kalimatu laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah uu ku dhintay laakiin dunuub fara badan iyo macaasi fara badan uu la yimid ilaahay mashaa'adiisu ku jiraa subxaanahu wa tacaala in ilaahay iska cafiyo in maxaan ku yidhaahdaaye loo shafeeco oo maxaan ku yidhaahdaaye dadkii shafeecayay shafeecadooda ilaahay uu aqbalo ambiyadii iyo saalixiintii in ilaahay fadligiisaba uu ku cafiyo ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa ayuu qofkaas hoos joogaa ugu dambeynna qof ku dhintay kalimatu laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah naar xataa hadduu galo lagu waarin mayo oo aakhirka waa laga soo saaraya sida madhabka ahlu sunna waljamaaca ay ku tageen marka haddii la yidhi qofka muslimka ah acmaashiisii sayi-aadka ahayd waa la tusayaa taa macnaheedu ma aha in xasanaadkiisa laga ilaaway ama naar uu ku gelayo waxaa weeye ilaahay fadligiisii nicmadiisa ayaa lagu tusayaa iyo ilaahay siduu ugu dami dhaafay subxaanahu wa tacaala wabillahi tawfiq qof ayaa ku dhaartay haddii uu sameeyo arrin inuu gaalo dhigo
ahinkeena ugu sareeya. Markaas kafaaladiisu maxay noqon? Ma sigaan rabay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marna sideeda ma bannaana waxaan magac ilaahay ahayn in lagu dhaarto. Haddii saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sallallahu calayhi wasalam, man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak, qofkii ilaahay magaciis ama sifo ilaahay sifaadkiisa ka mid ah waxaan ahayn ku dhaarta, qofkaasi shirki buu ku dhacay. Horta marna ma bannaana ilaahay magaciisa waxaan ahayn in lagu dhaarto, dhaarina kuma guntanto waxaan ilaahay magaciisa aan ahayn subxaanahu watacaala. inuu qofku gaalnimo ku dhaartana iyaduna xaaraan weeye marna lama ogol. qofku ama run ha sheegayo ama been ha sheegayo. haddii saxiixa nebigu wuxuu ku yidhi sallallahu calayhi wasalam, man xalafa faqaala innii bari'un min alislaam, qofkii intuu dhaarto yidhaahda anigu diintii islaamka beri baan ka ah. fa in kaana kaadiban, hadduu been sheegayo oo waxaas iyo waxaas hadday sidaa yihiin gaal baan ahay buu, ama waxaas iyo waxaas haddaan sameeyo gaal baanay wixiina waa sameeyey, hadduu dhaartiisa been ku sheegayo, nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, fahuwa kamaa qaala, siduu yidhi weeye waa gaaloobay. mar hadduu magaca gaalnimada uu been ugu dhaartay, siduu yidhi weeye buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam. wa in kaana saadiqan, hadduu run sheegayo oo waxbaa si la noqday wixii buu yidhi, waxa hadduusan sidaa ahayn run bayna ka tahay, waa run buu ku dhaarnay, waxa haddaysan sidaa ahayn gaal baan ahay buu yidhi. run buuna sheegayaa siduu sheegayaa waxyihii. wa in kaana saadiqan falan yarjica ila alislaami saaliman, buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam. xataa hadduu run sheegayo isagoo nabdoon diintii islaamka dib ugu soo noqon mayo, balaayaa dhacday, toobadkeen baa laga rabaa mar walba. markaba waxaa laga rabaa qofkaas inuu yidhaahdo laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah. marka horta marna ma bannaana in lagu dhaarto waa gaaloobay iyo kristaan baa noqday iyo yahuud baa noqday iyo waa dhexdaasa dhallinyarada afkooda waxaa kasoo dhici jiray kufurtu billaahi an kafaara gudlahay acuudu billaahi min ashaydaan rajim, meesha laga keenay baa la yaabi jiray. macnaheedu waxa weye ilaahay baan ku gaaloobay kafaarana gudan maayo, waa khatar. marka sideeda lafdiga gaalnimada ee qofku carabkiisa inuu ka dhowro ayaa la rabaa, oo marna hadduu qofku been ku sheegayo dhaartaasna haddii waaba sida nebigu yidhi faba kamaa qaala siduu yidhi weeye waa ku gaaloobay, hadduu run ku sheegayana diintii islaamku u soo noqon mayo isagoo nabdoon buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam, dembi weyn buu qofkaas ku dhacay mar walba. ama xagga kafaarada, kafaara ma leh arrintaas, maxaa yeelay magacii ilaahay qofkaasi kuma dhaaran, wax in lagu dhaarto aysan bannaanayn buu ku dhaartay, marka kafaara ma leh. toobadkeen baa qofkaas laga rabaa inuu ilaahay u noqdo, ilaahayna u toobad keeno, mar dambena uusan ku laaban alfaadaas ee maxaan ku idhaahdaa ay xaaraamta ah oo dembiga ah. wabillaahi tawfiiq. sheekhu waxaan ku weydiiyey ducada uu qofka sheekha ah markii uu muxaadarada dhameeyo uu duceeyo, ma waxay khaas u tahay dadka markaa masjidka fadhiya mise dhammaanba inta ka faa'iidaysanaysa muxaadarada? ducada uu duceeyo qofka masaajidka ka duceynaya mikrofoon ku duceynaya, haddii inta fadhidaa way oo fadhidaaba sheekhu waa u duceynaya, inta dhegaysanaysana sidoo kale waa u duceynaya. oo waxay ila tahay qofka kaan ka duceynaya niyadiisa inaysan ku jirin inta fadhida oo keliya ee cid walba oo dhegaysanaysa iyo guud ahaan dadka muslimiinta aba ducadaasi waa gaaraysa. dadka weliba dhegaysanaya haddii inta joogtaa way aamiin bay oranayaan, inta maqan hadday yidhaahdaan ilaahayow noo aqbal aamiin, ilaahay wuu aqbalayaa subxaanahu watacaala, ilaahay idankiis. marka ducadaas niyadda gasho ilaahay inuu kuu aqbalayo, wax kaleba qalbigaaga ha gelin. qofka halkaankan ka duceeya, dadka jooga iyo dadka dhegaysanaya kulli waa u duceynaya. marka ilaahay ducadaas ii aqbal adigu dheh, ilaahay waa kuu aqbalayaa subxaanahu watacaala. waxaa magaaladan garowe ku soo batay maalmahan
dad gaarsiinaya dadka muslimiinta ah. Haddana weliba hilibkoodana aan cunayn ay gowracanayo. Sidoo kale kuma tukanayaan masaajidooda. Haddaba shaykh, waa maxay siyaabaha ugu wanaagsan ee dadkaas looga badbaadi karo fitanta ay wadaan? Loogala dhigto بسم الله الرحمن الرحيم أرنت أصلي واجداء وحينا كم يتهي في تنطى آخر زبنك يمد إلى وقت أصحابتنا ويجرين دادتك قاليسي ودادك الدنور تقارك ودادين لي ماذا كبائرتا كو قاليسي ما أنتنا آخر زبن بالجوي أرنت واكسي تردي مركب في القضاء dadkii muslimiinta ahaa oo tooxiita ku dhawaaqaya oo tukanaya oo zakada bixinaya oo ilaahay baraya caabudaya dad leh waa gaalo waxooda waxa kama jiraan dadkaas waxay qowracaan la cunimayo salaadooda iyo soonkooda waxa kama jiraan dadkaasi waa jiraan soomaalidana hadda aad bay ugu soo badanayaan goboladeena Puntland waa jooga magaaladeena Garoow awal waliba ay ku yaraan jireen waxa hadda la sheegay inay saameyn ku leeyihiin ay soo gelgelayaan sida xukunka gaalaysiinta qofka gaalnimo in lagu xukumo iyo qofka islaam in lagu xukumo xukunkaas ilaahay rasuulkiisa iska leh qofna qof kale ma qaadan karo xusuusta waxaa la inoo ku sheegay quraanka iyo xadiiska nabiga sallallahu alayhi wa sallam mar hadii qofku kalimada tawxiid uu ku dhawaaqo لا إله إلا الله محمد رسول الله وكل واقع أعماشي تدك مسلمين تألو يغينا ولي ماذا صلاة دي يزكى دي يعماشي كلو كلو خير كأهي قفك سوى مسلم إنه مسلم يهي يقين بين نقط إسلام لماذا سوحان يقين أهين لوغة مصارك وحبو قبح كراء وكلئة إنه عدى يستوه qofkaasi inuu gaaloobay ama culimadu waxyaalaha lagu gaaloobo oo aqwaasha iyo afcaasha kutubaha fiqhiga aad loogaga waramay mid la mid ah inuu la yimaado qofkii oo gaalnimadiisu ay banaanka taal oo iska cadda si kale qofka gaalnimo looguma xukumi karo marka arrintaas horta xukunkaasi arrin khatara weeye culimadu aad bay uga degaan dadka muslimiinta in la gaalaysiiyo nabiguna waa ka digay sallallahu alayhi wa sallam man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma bi nabi sallallahu alayhi wa sallam hadith sahih qofkii walaalkiis ku yiraahda gaalow ama waad gaalowday cid la dhicimayse ah labadii midkood baa la laabanay haduu run sheegayna hadii qofkaas gaalnimada ay ku cadahayna hadii kaas ku sheega gaal amma qofka haduusan gaaloobin gaalnimada cid la ku dhicimaysay ka yiri gaal baa tahay bay dib ugu soo noqonaysaa gaalnimada dambigeedina qaaday marka la xadiis saxiix ah wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wa sallam man da'a hajulan bil kufri aw qala aduullah qofkii qof muslima ku ninku yiraahda ee gaal baa tahay ama cadawgi ilaahi baa tahay walaysa kadhalika illa hara alayhi sidaasna haduu san ahayn gaalnimadii qofkii warkaa yiri bay dib ugu soo laabanaysa wax fudud ma ah qofku markuu si fudud qof u yiraahdo waad ridowday haduu san qofka murtid ahayn dib bay ugu soo noqonaysa mid kale mar hadii qofka calaamada islaam ka muuqato wixii u hooseeya ilaahay baa kala xisaabtamaya subhana wa ta'ala annaga xilka ina saarana waxa weeye inuu muslim yahay inaan u rumayno marba hadii calaamada islaamka ay ka muuqato nabigu xadiis saxiix ku sheegay sallallahu alayhi wa sallam man salla salatana qofkii salaada yada tukada wastaqbala qiblatana qiblada yada qaabila wa akala dhabihatana waxaanu qowracayna magaranaysa ee cuna waa muslim ilaahi dimadiisa galay qofkaas ilaahi magantiisu galay falaa tuqfirullah fi dhimati war hooy qof ilaahi magantiisa ku jira waxa u dhiminina oo maganta ilaahay isku taabanina marka le quraanka ilaahay subxaanahu wa ta'ala asxaabti nabiga ee ku canaantay qaar kamid ah iyagoo musaafiriin oo waliba jihad ku jira markii nin reer baadiye ah
waawa dhulka gaala lagu ogaa islaam laguma ogeyn oo xoogaa arya wata markuu ka hor yimid uu yidhi assalaamu calaykum oo markaa ay yidhaahdeen beentiis weeyahoo gaal weeye intay dileen xoogaaga arigaa ka soo kaxaystay ninkaasi assalaamu calaykum keliya yidhi bes waa salaam towxiid kale lagama maqal wax kale ma sheegin markaas ilaahay aayad ka soo dejiyey ilaa qiyaami saaxa la akhrinayo lagu canaananayo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu walaa taquulu liman alqaa ilaykum assalaama lasta muuminan tabtaquuna carada alxayaati dunya dad iyo muminiinta haddaa safar ku jidhaan idinkoo ilaahay jidkiisa u jihaadaya kala hubsada qiro kale waxay ahayd fatathabatuu arrinta kala hubsada ha ku degdeginina qofkii idin salaamanaha oranina lasta muuminan muumin ma ahi u fiirso meesha la gaarsiy mar haddii calaamad islaam qofka ay ka muuqato muslim weeye intaa wixii ka dambeeya ilaahay baa kula xisaabtamaya subxaana wa tacaala salaada hadduu ka tago ama arkaanta kale uu ka tago sharci la mariyaa jira oo dowladda islaamka iyo maxkamadu ay marinayaan adiga kuuma taal arrintaasi khatiir weeye berri qof gaalnimo qarsanayay oo adigu aadan gaalnimo ku xukumin wixii daahir kaaga muuqda daahirkiisa islaamnimada aad u qabatay ilaahay kuu qabsanmaya subxaana wa tacaala oo lagu odhanmaya maxaad qofkan waa gaal u oran wey laakiin qof maxaan ku idhaahdaayay muslim ah oo aad tiri waa gaal oo qalbigiisa waxa ku jira adigu aadan ogeyn oo ilaahay uu og yahay maalinta qiyaama la hor istaago waa lagu qabsanaya maxaa ku tiri gaal baa lay cadday muxuuy cadday intaad u keenaysa qof intaa masaajidka fadhida hadda nimankaasi waxay u haystaa inay gaala yihiin salaadan tukana inay sadaqa ka jirin in loo fadhiyo dan kale ilaah dirtii baan loo fadhiyin meesha saasay iyagu ay aaminsan yihiin fikirkaasi marka fikir inxiraafa weeye waa caqiide faasid ah oo khatar ah qofka haddii la gaalaysiiyana waxaa ku xiga dhiiggiisa in la xalaalaysto iyo maalkiisa cildigiisa la dilo abuu qilaaba waa isagii lahaa qof kasta mabtadaca axadun bidcatan ilaa salla sayf mar hadduu qofku bidca la yimaada waxa ku xigta seeftii dadka inuu saaro dadka inuu dilaa ku xigta marka waxakan waxaa ka dambeeya haddii dadkaas ay awood yar helaan waxba reebi mayaan ummadda waa dhammaynaya marka fikirkaas ilaahay ha looga cabsado kuwa ku jiraana ha ka toobad keene waa caqiide faasid ah qof towxiidkii ku dhawaaqaya oo calaamada islaamka ay ka muuqanayso in la yidhaahdo waa gaaloobay diinta islaamka wax daliila looga heli maayo haba yaraatay ilaahay ha uga toobad keeneen dadka inta kalena uli dadka dhallinyarada ah oo in badan afaldi karaanna iyaguna ha ka digtoonaadeen arrintaas oo qof muslim ah oo tukanayo ashahaadanaya yaan berri lagu qabsan waxaanu tiri qofkaani gaal weeye oo aada naftiisii iyo maalkiisa aada ku xalaalsatay wabillaahi tawfiiq shaykh waxaa soo dhow ciidda kiristaanka haddaba diinta islaamku waxay ka bartaa in dadka qaarkood ay u dabaaldegaan ama ay isugu tahriyadeeyaan habnew year iyo kalimaad marya bismillahi raxmaan raxiim inta aan ogahay ciidda ciid lama oran kara ee sanadka cusub ama waqtiga kiristaanku ay ciidda ka dhigtaan oo hadda inay ku soo dhowo in loo dabaaldeegaa dhammaan culimmada waa isku raaceen inay xaaraan tahay culimmada islaamka ama xataa loo tahniyeeyo ama xataa la muujiyo in lagu faraxsan yahay calaamaadkii ciidda ama farxaddii la samayn jiray wax xataa yar oo ka mida in la sameeyo culimmada waa xaaraan bay yidhahaan layskuma khilaafin arrintaas nabiyullaahi maxamed sala allahu calayhi wasalam markii madiina uu soo hijrooday ayuu wuxuu arkay nima dadkii deganaayo dabaaldegaya markaas waxay yidhaahdeen rasuulka ilaahayow labadaa maalmood baan u dabaaldegnaayo ciidnaa nebi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam faqad abdalakum allaahu ilaahay wuxuu idinku bedelay khayran minhumaa laba ka khayr badan waa ciidulfitrida iyo ciidda udxiyada maalinta jimcada iyadana ciidul usbuuc baa la yidhaahda ciidahaas yowma carafa iyaduna waa ciid ayaamu tashriiq ciidaha muslimiinta ka mid yihiin la farxayo ayaamaha waxaan ahayn dadka muslimiinta ah oo ciid ah oo ay leeyihiin majli ama ciiddan
gaalada lagu raacayo waa ciid gaalo in lagu raacana ma banaana hadiis saxiix ah nabigu wuxuu ku yiri sallallahu alayhi wasallam oo nabiga ka sugan man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum qolo qofkii isku shabaha oo dhaqankoodo kala qaata waa ka mid mar kale nabigu waa ka tegey sallallahu alayhi wasallam la tatabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhiraacan bidhiraacin xataa low dakhaluu jurxa dabin la dakhaltumuu waxaad raaci doontaan buu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam ummadihii idinka horreeyey taaka taako iyo dhudhudhudhu xataa hadday galaan god mase lugalay waa godada kuwa ugu cirirsan buu ka mid yahay waad ka dabagelaysaan buu yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam macnaha waad ku dayanaysaan markii la yiri rasuulka ilaahayow ma yahuud iyo nasaara wuxuu yiri faman oo yaa kale marka waxaasi in ciidda loola dabaaldegaa oo lagu raacaa iyagiiyo la raacay wey arrintaa ha laga digtoonaado shareecadana culimmadan wax badan bay ka hadleen wax bannaanna maaha wabillaahi towfiiq daawada madaxa la marsado ama garka ama timaha daawooyinka la marsado daawo madoobaysada waxaan ahayn khilaaf ku jira anigu hadda ma xusuusin intaan ogahay ama casaan ha noqoto ama jaalla ha noqoto ama huruud ha noqoto midab kale oo dhan waa bannaan yahay waa la marsan kara ama madowga khaaliska ah oo qofkii aan laga garanayn timihiisa loo malaynayo qofkii sidii ilaahay timahaas ugu abuuray inay yihiin madow ka dhigaya timaha masaladaas sida raajixa ah culimmaduna ay u badan yihiin inaysan bannaanayn wey xadiidkii abi quxaafa markuu soo islaamay abuubakar aabihiis nebigu waa isaga ku yidhi sallallahu calayhi wasalama gayiruu haada shay biwartimihiisa bedela buu yidhi nebigu sallallahu calayhi wasalam wajanibuuhu sawaada madowgana ka dheeray dadku in badan way ogaayeen sheekh umar xafidahullah markuu inoo yimid oo masaladaa si fiican ugu dhigdhigay wuxuu rajaxay madowga khaaliska ah inaysan bannaanayn culimmada qaar laga wariyey waa jiraan xataa oo mucaasiriinta ha noqoto ilaa asxaabtii rag banneeyey laakiin qowlka raajixa ah culimmaduna ay u badan yihiin waxa weeye inaysan bannaanayn midkaas baan ah inoo nabadgelyo badan madowga khaaliska ah in laga taxadaro oo layska ilaaliyo oo aan la marsan ama jilcisada anigu haddeer wax ku soo arooray ma arag baxdina runtii kuma samayn marka iyada su-aalaha su-aasheeda dib baanu dhiganaynaa insha allahu tacaala jawaabteeda culimmada ka jawaabi doonta wabillahi towfiiq bismillaahi raxmaan raxiim midda hore ah suuliga ma lagu weeso qaadan karaa culimmadu waa ka hadleen weliba hay-atul kibaar culamaa iyo waxaan ku yidhaahdaa iyo lajnaha addaa'ima iyo culimmadu in badan bay ka hadleen haddii qofku meesha uu ku weesaysanayo biyaha ka firdhaya najaaso aysan soo gaarsiinayn ama cagtiisu najaaso aysan taabanayn oo meeshu ay tahay daahir waa lagu weesaysan karaa arrintaas waa bannaanta laakiin haddii biyaha qofka ku firdhaya najaasadii halkan taalla ay ku soo gaarsiin karaan ama cagtiisu biyaha ay najaaso ay taabanayso haddii markaa lama ogolo qofkii cagtiisa najaasay noqonaysa suuliyaalkeen marka hadda siday u badan yihiin wasakhdu meel bay ku dhacdaa dhexda iyo intaas bannaan badanaaba daahir wey haddii wax najaasa ah sida qaalibka najaasa mala biyo wasakhdu meel bay ku dhacdaa qofku haddii isagu suuliyiisu ka wasakhayo ama ku dhex kaadsho waa meesheeda laakiin suuliyaalkun siday u badan yihiin gudahoodu waa daahir godkaas wixii ku dhacay ama godkaas waxaa ku jira markaa laga reebo marka in lagu weesaystaa way bannaantahay midda labaad oo ah
guriga dumarku haddii guryahooda ku tukanayaan iyo waliba gurigooda inay ku tukadaan baa u fadli badan. Laakiin qofka ragga ah oo maxaan kuri salaada jamaacadu ay ku waajibtay cududaar la'aan guriga kuma tukan karee, masaajidka waa inuu soo aadahay jamaacada uu ku tukada. Nusuus badan iyo axaadiis fara badan oo nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam ayaana arrintaa caddaysay, waana la wada ogyahayo waxba hadda faahfaahinteeda ku laaban mayno. Qof raga oo qaangaar ah oo salaada ay farad ku tahay ay ku waajibtay, qofka maxaan ku idhaahdaa inuu guriga ku tukado oo masaajid uusan soo aadin, arrintaas uma bannaana. Masaajid waa jamacada una wax kaga tukado. Laakiin hadduu xanuunsan yahay ama maxaan ku idhaahdaa xoolo uu ilaashanayo ama naftiisa uu baqayo ama qof xanuunsan meesha uu ku hayo uusan ka tegi karin, acdaarta culimmadu ay sheegaan bay iyadu ka mid tahay. Wabillaahi tawfiiq. جزاك الله خيرا وأحسن الله إليك. سؤال شرط من سؤالها عاوي شيخ سعيد بن ربيعي هاي شيخ هذي عن قبل مسافة الصوت مهركي مسافة ما يقف سوريا دبي كسرها عادي مسح ما بيقف سوريا. بسم الله الرحمن الرحيم. arintaas gabadhii weli la'aan la nikaaxiyey inta weligeedii lagala cararay ama laga dhuuntay ama aan loo sheegin nikaaxaas waxba kama jiraan. Intii nebigu yidhi baan leenahay sallallahu calayhi wasallam, ayumaa imraati nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Intaasu jeer baa nebigu ku celceliyey sallallahu calayhi wasallam. Qoftii dumara oo guursata iyadoo weligeedii uusan la ogeyn, uusan idan siin, uusan nikaaxin, nikaaxeeda waxba kama jiraan. Mar kale nebigu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam xadiis kaloo isaguna sugan, laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadli, nikaax ma jiro ilaa weligii gabadhu inuu gabadha nikaaxiyo mooye iyo laba markhaanti oo caadiliin yihiin inay goobjoog ka yihiin caqdigu meeshu ka dhacayo mooye. Weli la'aan gabadhu ma guursan kadho. Waxaa inaga dhaqanka inoo ah oo ah gabdhaha in lala cararo guriga aabeed hooyada iyadoo hurda, muuska in laga saaro oo lala dhuunto. Arrintaas wax ummadda muslimiinta ay taqaan ma ah, waa dhaqan Soomaali gaar ku ah, wax shareecadeenna boos ku lehna ma ah. Waagii hore haddii jahli uu jiray ama dad culimo ahi ay u fatwoon jireen inay bannaan tahay, jahligaas maanta waa laga baxay, xaqiina waa cadaaday. Kutubaha fiqhiga ah madhabka Shaaficiga inagu haysanaa inuu u badannahay, kitaab kasta arkaanu nikaax maruu ka hadlayo akhri, waxaa ka mid a ugu horeyn alweliyu, hal kitaab oo weliga ka saaraya arkaanu nikaax weliga arki mayse. Markii weligii la waayo oo aan lahayn ama gabadhu weli aysan lahayn, qaaligaa markaa loo geynayay baab kala loo haya. Markuu diido gabadhii inuu nikaaxiyo, inta nin kufkeedii uu soo doonay oo iyaduna ay rabto, qaadiga oo uu diido weligii isagoo joogaa la nikaaxinaya magaalada, qaadigaa loo geynayaa, arrintii buu baarayaa. Haddii la ogaado ninkaa gabadhaasi nikaaxinteeda inuu diiday, wax sabab mashruucu ku diideen aysan jirin, hortiisaa lagu nikaaxinaya. Marka calaa ayi xaal masaladaas culimmadu wax badan bayna ka hadleen. Weliba waqtiga hadda la joogo, waagii hore masaafaru dadku in badan baa ahaday, guur bay ahayd wax kasta ha ahaatay, oo dadku guur bay in badan u haystay. Laakiin hadda waxay noqotay wax zinada lagu banaysto oo xaaraanta lagu banaysto. Maalin walba waxaa la isku hayaa, waxaan ku yidhahdaa islaan la leeyahay intaasoo nin baa qabta, maxaan ku yidhahdaa ilmo intaasoo nin baa isku haysata, inta gabadhii ma garanaysa zina la sameeyo oo caloosh halka ay tagto, in hadda la yidhahdo waa isqabnaa, wax ka jiraan aysan jirin. Imisa inta la yiri waa isma la yiri keen ayaa isu keen meheriyey ma naqaan, waxay ahaayeen kuwaan waxaa dhacday gaari oogadiis xataa magaalada dhexdeeda, in inta la saaray gabar ninkeedii magaalada uu joogo oo ay caruur u leedahay, in hadhow la yiri khalaas waa ninkaa waa kugu xirantay. Marka fasaad waxay keentay wixii shaygii sharciga marka laga leexdo ama shay sunnaho ilaahay iyo rasuulkiisu ay jideen laga tago, meeshii waxaa soo gashay wax bidca ah oo xaaraan ah oo dhibaatadeeda aan la qaban karin, waana waxa hadda ina haysta.
marka arintaas ilaahay ha looga noqdo, ilaahay ha looga toobad keeno. Nikaax aan weli lahayn iyadoo weligii la helayana waxba kama jiraan. Wabillaahi tawfiiq. إلهي نكو أنفعو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. iyo dhammaan qowmada muslimiinta kifaayasida sida weynta ilaahay subxaanahu watacaala inafaaqdo culimmadana cilmigooda iyo cumrigooda ilaahay u arkay subxaanahu watacaala.